bal waa kaasee hirshabeelle isbaaro dhigo alguudda wax kaa yeelo saaxiibkay wuxuu mataqaana maalmahan uu tumaayaa durbaan colaadeed soomaali ma deeqdo colaad ma deeqdo soomaali nabad baa deeqda niman saraakiil ah oo ciidanka qaranka ah oo u abaabulan qaab beeleed u abaabulan oo mataqaanaa kuheyb ah aminjesow degaano badan ayaa dagaallo ka socdaa maawsida ka dagaalamayso xildhibaan difaacaayo ama sheeganayo isbaaro ooaan adiga ahayn ma jirto intaas ceebku filan somaaliweynudhegeysmaalinkas waalagu jeeda waib baannahay inaad kawaantoogd ayaan kaa rabaa war nabad baannadeda muslim baannahay somaali baannahay walaalaanahay nabad baandednabad ka shaq waxaan rabaa ina tacsiyay ummadda soomaaliyeed dhibaatada baxadil ay kasoo gaartay weerarkii bahalnimada ahaa ay geysteen qowlinkii khawaariijta ahay ay ku laayeen dhallinyar soomaaliyeed ayna ku dhaawaceen waxaa ilaaha uu baryaaya inta dhimatay ilaah u naxariisto inta dhaawcan ilaah boogdhayo waxaan rajeynayaa ummadd soomaaliyeed inay aragtay ogaatay in ku filan dhibaatooyinka aan dhamaadalynaku hayaan qulooyikaasi waaarajenaya inay meelsoo wadajeestaan iskasoo ajaraan inta hadaan ka gudbo waxaan rabaa inaan u gudagalo shirkaygajird aan caaw ug talagalay inaan uga hadlo dhibaatooyin ka jira deegaano hoosimaada degmada wallaweyn inta udhexaysa beredoogle iyo yaaqbir weyne dhibaatooyin badan oo soo noqnoqdeen ayaa jira oo runtii sababteydana ay leeyihiin qolooyin dhallinyara ah uu aminjesosaaxiibka kasoo daabulay hir shabelle ka keenay oo maalin kastaba shacabka soomaaliyeed isticmaalo wadada dheer isku xiriirisa waloweyn ilaa baydha isku xiriirisa ugeystayanbad ugeysta dhacdhac iyo kufsi u geysta runtiini waa wax aada loogu xumaado waaan joognaa waaajoog utarayaan joognaa wadankan wuxuusoo maray maralad badan oo kli dasoo maray waa lagasoo gudbayadhada aibkamiin ku fikraayo hogaamiye kooxeednimo iyo sbaar ku fkrayo waa laga soo gudbay wad horsoo maray dibka laga soomarawaaaawaaan rabaa in dhowr jiho aan la hadlo ayaan rabaa dowladd soomaaliyeed waxaa ka saaran waajib in shacabka ay maassisho ay nabad ku socdaan nabad ku noolaadaan nabad ku digaan meel kastoo ay rabaan waxaa muuqata in amin jesow saaxiibkey uu hadda kor sheegay inuu la dagaalamaayo al-shabaab uu keenay ciidan inta u dhexaysa yaaqbirweyne iyo belidoogle runtii ujeedka uu sheeganaya n ay been noqotay oo uusan maalina la dagaalin shabaab horeyna uguma ogeyn dowladda inuu aaggaas tago amijeso waa nin kasoo jeeda hir shabeelle sida la waad ogyahay wuxuu guri ugu yaalaa beledweyne gurigiisa beledweyne asaga degan yahay iyo sbaarada shabaab ay ku leedahay qorxasiinka e beledweyne waxaa u jirta shan iy toban kilomitir dadka soomaaliyeed ahliqood in lagu cayaaro maaha waxay fahmi karaan in shan i toban kilomitirna shabaab joogaan lala dagaalin sadex boqol kilomitr-na loosoo aado taas waa wax la fahmi karo ummad ay fahmi karto in ujeedka meeshu uu yimid aysan ahayn inuu la dagaalo al-shabaab runtii waxaa markhaatima doontaa asummad soomaliyed og tahay in mudan calijeyte wuu ka bilaabay dagaal uu hoggaamina hiiraan ka bilaabay runtii u, u gacan haadiyey amajeso inuu qeyb ka noqdo dagaalkaasi runtii wixii dhex maray waa la ogyahay wuu ka biyi diiday in ku filan yanii dowladd soomaaliyeed dowladda koonfur galbeed way egteen aydoo ixtiraamayo xasaanadiisa xildhibaannimadiisa waxaan socon doonin waay insha allamaantawikadabeysidoo kale saaxiibkay wuxuu mataqaanaa maalmahan uu tumaayaa durbaan colaadeed soomaali ma deeqdo colaad ma deeqdo soomaalinabadbaa deeqda runtii haddii colaad ay dhacdo reerna uma roona shaqsina uma roona walaalnimadi wanaaga wax ka roon ma jiraan horena waan ula taliyey talaansiiyey taladii aansiiyay waxba kama qaadanin hadana uma baahana tala kale saaxiibkey waxay ubaahantahay meeshas in talaaba laga qaado dowlada soomaaliyeed waxaa waajibka ah inay gudat waajibkeeda gaar ahaan hay-adaha garsoora gaar ahaan maxkamadda militariga meesha waxaa ka jiro way arkaysaa ciidamada qalabka sida way arkayn waa meesha ka jira meesha waxaa ka jiro dagaal abaabulan baa ka jiro waaa ka jiro dembi abaabulan baa ka jiro waa inay waaran u jaraan saraakiisha meesha joogta oo maalin kasta shacabka soomaaliyeed ku dhibaateeya ba, wadadaas ku dhibaateeya inay marsiiyaan qaanuunka wuxuu ka qabo suurtagaal ma ahan iyadoo dowlad la helay oo dowlad federaal ay jirto sted jiro inay hadana koox is-abaabusho oo shacabka dhibkooda usoo istaagto waxsuurtagal maaha waxaa ugu fadhinaa maxkamadda militariga inay sharciga waafajiso kooxdaas abaabulan ee ku dhibaateeya shacabka faldambiyad ka geysta oo joogtad ah hadday tahay naftooda ay jiljilaan hadday tahay hantidooda ay dhacaan waawaxaa loo jeeda loogyahay meesha ay wax ku sameynaayaanna waxaa degan ciidan danabaa degan baldooglaa la yidhaahdaa wax kasta way muuqdaan dowladda wax kasta way ucad yihiin inaa meesha dhibaato ka jirto way ucaddahay hadday ka gaabiso taas waxay noqonaysaa waxaan dhehaynaa dad baa la og barkaa oo saraakiilah oo ayaga raba inay ka qaryaan dowladda inteeda kale ina mqusoo gudbiaaabdmesda waaarabaa in dowlakofugabedba diro dola waaa kaa saara umadaas ina nabad ku matowadaswaajibbaksa waajibka kaa saaran inaad umadaas badbaadiso nabad ku marto hantideeda naftooda waajibbaakaasaara waxaan leeyahay in dowlada somaliyedarabkusiiso doladastkofugaegarab ku siiso in dhibaatdaas meesa jirto oo sanad jirsatay lasoo afjaro oo dhibaatadaa sanad jirsatay suurtagal ma aha hal dhibaato oo taagan oo sanad jirsatay in dowladda ay fiirsato suurtagal ma aha waa in si deg deg wax looga qabtaa tan kale maanta waxaa arkay oo dhegaha kusoo dhacaayeen niman saraakiilah oo ciidanka qaranka ah oo u abaabulan qaab beelaed u abaabulan oo mataqaanaa kuhayb ah aminjeso oo hanjabaado iyo waxaa loo baahanaa idaacada marsiinay iylaftigeeda makamaddltrgwaajibaa ka saaran kicin iyo abaabul beeleed bay galeen saraakiisaas asi dee lo horgeamakamada harcigaabaamarsiia intaas hadaa uga gudbo runty dagaal wiilba kdint wiilumadas dahirow waxaad sheegtay in xaafadaha walweyn lagu dagaalamaayo haduu dagaal qiimi leeyahay faaidi leeyaayhorsoo arata waalasoo arkaasooar daahirow waxaad sheegtay in xaafadaha walwyn lagu dagaalamaayo hadduu dagaal qiimi leeyahay faa-iidi leeyahay hora usoo aragtay waa lasoo arkay khasaaris waa lasoo arkay waxaad ka hesho ayaad leedahay soomaalia nabad baad deeqdo inay wada noolaato nabadbaa ku deeqdo hadii colaad durbaankeeda la tumana yani wada noolaansha ma jireyso dadkan deegaankaas ku nool oo reer wallo weyn ah waa dad nabad jecel ogol nabad wadanoolaansho ogol suurtagal ma aha in lagu soo dhaweeyo nabad lagu soo dhaweeyo aad colaad ugu bedesho suurtagal ma ahan

xildibaanad kasoo jeeda galmud deganadaa kuli waajoogo dwa joogomaleeshiyad xildhibaan sheegaay ibaar oodiaaykoosbar diaacayo oo adi a ahan lama arko bal waa kaas hirae bardhigo uu wakyeeo nimay waxaad wado wax suurtagalmaaha waaan rabaa tan waa digniint dabes kusii walaalanahay saaibaan nahay golaan ka wada tirsannahay suurta gal maaha inaad ummadda been u sheegto aada maalin kastana ani ummadd aad dhibaateyso suurtagal maha cid ogolaa kartaan ma jirto dowladd soomaaliyana wakhti ku filan oo arrimahaas ay ku daraasyso ay ku aragto waa la siiyey dowlada koonfur galbeedna wakti la siiyey oo ku filanna way jirtawaa aragtay hadda kadib suurtagal maha in jagboynti yaallo buur hakabe iyo walliweyn dhexdooda dega degaanadaas dadkii kasoo jeeday ayaa loo diiday ina sbardhigtaan adoo hiiraan ka yimid hirshabelle ka timid hadana aad dhigtoisbar dhigto waa habeenkii altagwaay walbaanahay inaad kawaatogd ayaankarabaa war nabadbaaddmlibaanhay omalbaanahay walaalanahaynabadbaadbanolo ilsii aranbaas iyo bwabaakuraimara waaaleyaha dowladay dhagaaga forwax maqal ujeedadii shalay d eegaj oo ahayd inuu la dagaalhabaab mees kuma jirto abaab lama dagaalo waa ognaag wax meesha ka jiro waxyaabo aan afkeyga marin karin ayaa meesha ka jiro indhiina ku arka ciidanka meesha deganna waa arkeen ciidankaas meesha degan belidoogle waa inay sbaaradaasi ka qaadaan shacabka halkaas ay nabad ku maraan hadday taa dhici weydo shacabkaas iskama socde bd marka waxaan rabaa ina warkan aana ku dheelin ayaan rabaa waxaan rabaa nin walba oo soomaaliyeed oo mas-uula gud waajibkaaga maxkamed militeria waajibaa ku saaran dimbigaas abaabulan waaran u jara halsooqaqabto meesha ma jirto n maaa howlgal dowladeed ma jiro ummad baa lagu dhibaateynayaa annagaan caddayneyn soomaaliba caddayneyso maalin kasta gaadidlayda waddaday taagan tahay idaacaday ka hadlaayaen meel kasta ayaa cabashada ay taallaa markhaatima doonto waay nin kasta oo soomaali ayaa og waaa las weydiinay meesa soomaal meesa dolama jirmaqbuwbuydolada idaaga fur ad mlitriga wajikuhoryaalo waa inaad waaran jartaa ciiddamagy cidda masuulka s warmbad intaakskooa waaa iska ilaali waxnafle ooa dadku dhibaateynayo waaan ku baaqaa cidda gulbaana colaada tumeys

nabad kuwada noolaasha inay ilaaliyaan wa way jir karaan dad xumaaday xumaantoodana dawladdaa qabanayso idinkaan isdejiya waxaan rajeyneynaa inay ka waantoobaan wixii hore ay ku jireen waan la talinay waan la talin doonaa marka waxaan rabaa in deganaasha la muujiyo oo aan colaad durbaan calaad la tumin bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nusdrilaa iyo ontonr hadaba ma camil ku shuba nusdor oo hel gp oo ay la socoto aiio iyo tonfariin qoraaleed kusubo oo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tofariin qoraaleed sidoo kale ma camil u shubo aba dor oo hel gp oo ay la socto aiiqoiyoqariinqoraaleeduubo تحياته بان جي بي اي بر او اي لا صوتو لح دقيقه يلو فرين sidoo kale macaamiil ku shubo toban dolar oo hel soon gp oo ay la socoto kuniyoabo boqo oo daqiiqo iyo sadex boqol farin qoraaleed ku shubo abaatan dolar oo hel toddobaatan gp oo ay la socoto aba kun iyo aar boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol sms sidoo kale macaamil ku shubo contondar oo hel boqoyootongp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo sadde boqol smsadeegakafalawaxaad uga shuban kartaa ahabxidig hal ibir hal aargi reseller xidig adxqoafar gaes shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku halleyn karo